habe wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo joogtaan oo diir garab ah warkeenna habeenimo waana habeenimo arbaca qamis iyana soo gelaysa taariikhdan waxay ku beegantaa 18ka bisha 8 sanadka 2022 warkeenna caawana saaxiibyaal qodobada ugu waaweyn waxa qaybka yaa ka dambeeyay khilaafka soo shaac baxay u dhaxay gudiga doorashooyinka heer federaal xilli khilaafkan meeshii ugu sareeyay uu gaaray xogii ugu dambeeyay khilaafkan cidda ka dambeysay doorka ay ku leeyahay labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland xog ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa maalinta berri ee Muqdisho waxa la filayaa inuu ka furmo shirka u dhaxay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo baaqday hadaba yeyta cidda qadanaysa mas'uuliyadda baaqashada xilli ra'iisul wasaare Roble wuli magaalada Qaahiro uu ku sugan yahay xogii ugu dambeeyay shirkaasi ajendaha wuxuu ahaa waxyaabaha diirada hoggaanka ku waxyaabaha diirada lagu saaray shirkaasi macluumaad ka qarsanayaan ku soo gudbin doonaa Umar Cabdirashiid ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya wuxuu ka digay qorshaha halis ah oo ku geedaaman doorashooyinka ay wadaan madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare Roble hadaba maxay tahay Umar Cabdirashiid qorshaha halis ah oo uu muuqdo ka digayay cabsida muuqata ee doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo qayb ka noqon Fahad Yasiin ee farmaajo kulmo isdaba jooga madaxtooyada Soomaaliya ku yeelanaya xilli wali meel laysan u dhicin doorashooyinka Soomaaliya waxa kale oo idin soo gudbin doonaa Muuse Suudi oo ciidamadiisu dhaqdhaqaaqyo military ay bilaabeen xilli madaxweynaha Hirshabeel Cali Guulaawe uu ku jahwareersan yahay xaalad helidda beesha xawaadle qodobadaasi kuwa kale oo qayb ka yihiin warkii ugu dambeeyay ee Taliban Afghanistan oo aan eegi doonaa iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo asna tagay Turkiga ayaan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kiina subscribe noo dhigan baraalkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha ee dhacdooyinka gaarka ah halkan ku baahin soo dhawaada saaxiibyaal waxaan ku bilaabi doonaa sayaa ka dambeeyay khilaafka soo shaac baxay gudiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray meeshii ugu sareysay waxaa soo shaac baxay khilaaf u dhexeeya gudiga doorashooyinka heer federaal kadib markii shalay ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka kaas oo awooda xulista xildhibaanada siinaya odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka markii habraacaasi soo baxay kadib waxaa soo baxay khilaafkii ugu weynaa una dhexeeya gudiga doorashooyinka oo u muuqda mid laba dhinac u kala jabay ilaa hadda saxaafadda laba xubnood oo ka mid ah gudiga kuwaas u sheegay inaysan raacsaneen habraacay soo baxay waxayna xubnahaasi ka hor yimaadeen oo ay baraha bulshada ay sheegay inay ku arkeen qoraal ka soo baxay gudiga doorashooyinka inay ka soo horjeedaan xubnaha hadlay ayaa u badan kuwa ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubaland oo diidan habraaca doorashooyinka heer federaal ay la soo saaray xogtan in la yeeshay madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in ayagu ay maamulaan doorashada golaha shacabka oo aysan doonayn in saameyn weyn ku yeeshaan gudiga doorashooyinka laakiin maamul goboleedyada sida weyn arrintan ugu dambeeyay khilaafka gudiga doorashooyinka laga dhex abuuray ayaa la sheegay inay keliin labada maamul Puntland iyo Jubaland oo doonaya in awood weyn ay ku lahaadaan soo xulista ergooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaanba doorashada aqalka hoose inta badan soo xubnaha gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa doonaya in gudiga uu noqdo mid madax bannaan isla markaana aysan doorashada golaha shacabka aysan la mid noqon soo xulista aqalka sare oo ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada laakiin waxay wajihi doonaan xubno ka mid ah golaha oo laakiin waxay wajihi doonaan xubno ka mid ah golaha mid waa golaha madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare Roble oo arrintan kulan ka yeelan doona inta badan maamul goboleedyada ayaa raba inay sida aqalka sare oo kale waxyaabaha ay ka sameeyaan inay ka sameeyaan aqalka hoose oo ay hoos u dhigan awooda gudiga doorashooyinka aqalka waa gudiga doorashooyinka heer federaal tani ayaana laga soo horjeesay habraaci shalay la soo saaray wuxuu awood muuqata siinayay gudiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka laakiin maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay rabaan in awooda gudiga doorashooyinka hoos loo dhigo si la mid ah odayaasha dhaqanka awoodooda in hoos loo dhigo awooda ugu weyn ay noqoto midda maamul goboleedyada oo sidii aqalka sare oo kale ay soo saaraan shakhsiyaadka ayaga ay rabaan inta badan saxmanaha gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa doonaya in gudiga uu noqdo mid madax bannaan isla markaana doorashada golaha shacabka ay noqoto mid madax bannaan u dhacdo oo daafurn aysan la mid noqon midii xulista aqalka sare oo ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada waxaas laga cabsii qabaan shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare Roble in habraacyo kala duwan laga soo saaro
سعيد أبشر أو كم من حملها الديدان سوساريدا أبراع دورشل شلي صوب بعده أيها كده ده يعني قار كم من حملها جودي جاي كوكا لما قيل مقالوا إنك جرو ويبي دابا إسلام مركن على الله من لا تشير يا أبراع شلي لسوسار التانية يسوي طاي قلابك صوب بحي مدي دنيا أبراع واحد ديدان إن أبراع عن وقت جوكتا على سنين أو متقل دن oo hab qaldan la yaa loo maray markii aan suugeynay waxaan suugeynay oo dhamaantina aan ku wada balanay inaan suugno natiijada kasoo bixi doonta shirka ra'iisul wasaare Roblo sheegay ee wada qaadan doonaan asagay maamul goboleedyada go'aanadii kasoo baxa kadib ayaan suugeynay intaas inaan suugno habraacan aan soo saarno ayuu yiri Saciid Abshir oo Saad uu sheegay in laga hor dhacay shirkaasi oo ay xubno ka mid ah gudiga doorashooyinka oo ay go'aan gaareen sidoo kale Cabdi Xiis Uudan waa gudoomiyaha maaliyadda gudiga doorashooyinka heer federaal asna oo ka soo jeeda Jubaland ayaa warqad uu soo saaray isla maanta oo qarbaca ahide isna ku diida go'aanka gudiga doorashooyinka wuxuuna sheegay in habraaca go'aanka golaha shacabka uu yahay mid qabya oo hal dhinac ah ayna mudanta in dhinacyada ay go'aan gaaraan marka laga soo tago khilaafkan kada gudiga doorashooyinka ayaa la sheegay in khilaafkan ay ka dambeeyaan labada madaxweyne ee Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo hoggaamiyaha Jubaland kuwaas oo la sheegay inay wax dan ah ugu jirin habraac la soo saaray inay rabaan habraac ay way maamulayaan gacanta ay kula jiraan arintan ayaa laga digayaa cabsida ka iman karta wararkeena kale ayaa ugu gudbi doonaa saaxiibyaal qodobadan kale waxaa qayb ka ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaar ayaa ka digay halis ku geeda aman doorashooyinka ay qorshaynayeen damacsiin maamul goboleedyada asagoo ugu digay ra'iisul wasaare Roble in taxadir dheer ah uu sameeyo oo maamul goboleedyada loo fasaxin maadaama maamul goboleedyadu waxay sameeyeen la arkay doorashadii aqalka sare ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaar oo qoraal uu ku daabacay Twitter-ka waxa uu ugu digay isbeddel lagu sameeyay shiiskii September 17-deed la gaaray Sharmaarkii oo 4 sano la soo dhaafay ahaa xubin aqalka sare balse 4 sano ay soo saacad uu sun ku matali doonin Puntland aqalka sare maadaama laga qaaday oo qof kale booskiisa lagu bedelay ayaa ka digay cawaaqibka xun ee ka dhalan kara qorshaha ay damacsiin maamul goboleedyada ee saaxiibada la ah sida Puntland iyo Jubaland heshiiskii 17-deed September markii hore waa la saxay caqabado badan ayaa ku yimid si rasmi ahna looma dhaqan gelin waxa saxada ka digay heshiiskaasi la furfuro ama dib loogu noqdo hadii aan diirada la saarin oo isbeddel lagu sameeynin iyadoo goobta farsamo iyo faa'iidooyinka dheeraadka laga ilaaliyo musuqmaasuq ay qayb ka tahay waxay keeni kartaa in doorashadan xasilooneyn ay dhacdo Umar Cabdirashid ayaa ka digay in lagu noqdo shiiskii September oo qodobadaas wax laga bedelo taas uu sheegay inay ka dhalan karto arimo la xiriira cawaaqib xun oo qayb ka qalalaaso in doorashooyinka Soomaaliya fowdo ay gasho dhawaaqa Sharmaarka kasoo yiray ayaa ku soo aaday iyadoo lagu wado in dhawaan Muqdisho ay ku kulmaan madaxda dawladda federaalk ee maamul goboleedyada say kaga wada raysadaan geedi socodka doorashooyinka bilaawga ah garan aqalka hoose waxana suurtagal in hoggaamiyaha Soomaalidu ay wax badal ka bedelaan hoggaanka doorashada xulista aqalka hoose ergada oo 100 ergaayd oo hadda loo badinay in la soo yareyn doono oo 100 erga laga dhigi doono iyo sidoo kale la yareyn doono dhigan doorashada oo markii laba magaalo lagu heshiiyay labadan qodob ayaa hadii isbeddel weyn lagu sameeyo wuxuu noqon karaa waxa ay noqonaysaa in wax farqi ah uusan u dhaxeyn doorashadii dhacday 2016 iyo tan hadda dhacaysa 2020 taas oo ku amaanaya hoggaamiyaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekha heshiiskii September wuxuu xeerinayay xilibanada laga soo xulo laba deegaan doorasho ergooyinkan laga dhigay 100 ergo halka 16kiina hal deegaan doorasho ayda ergooyinkan ahayn 100 ergo hadii 16kii lagu noqdo ma jirto wax faa'iido ah oo soo kordhay marka loo eego farsane ugu dambeeyay farmaajo xafiiska uu joogay farmaajo iyana tani ceeb ku noqonaysa dhinaca kale la maalinta bari oo qamisa waxaa lagu madalsalay magaalada Muqdisho ee shir ku yeeshan hoggaamiyasha golaha wada tashiga qaranka oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada laakiin waxa muuqata in qorshahaas uu dib kaga dhacay shirkan uu baaqday ila wareejida qaarkood oo la hadlay jeneralka Nasirta wararka ayaa inoo xaqiijiyay in guud ahaan bay dib u dhacday shirkan uu baaqday kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu dheeraaday safarka uu ku joogo magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar uu qorshuhu ahaa in ra'iisul wasaaruhu isla maanta inuu soo dego magaalada Muqdisho laakiin ila wareejida qaar ayaa inoo xaqiijiyay ra'iisul wasaare Roble maalinta berri ah
oo imaanaya magaalada Muqdisho kana imaanaya safarka taas oo qasbaysa inuu nasiino oo galo sidoo kale hoggaamiyasha maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnay dhamaantooda madaxweynaha koonfur galbeed waxa uu jooga Baydhabo Axmed Madow waxa uu ku sugay Kismaayo madaxweynaha Puntland Garowe sidoo kale se madaxweynaha Galmudugna waxa uu jooga dhuso Mareeb kaliya Muqdisho waxa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle asagoo qudhisay wajahaya mushkilado waaweyn oo kaga imaanaya beesha Hawaadle oo xalintooda ay soconayso ila wareedyada qaar ayaa sheegay in shirkan uu dib kaga dhacay una dhacay maalinta Sabtida ilaa maalinta Axad ah laga yaabo xogta ugu dambeysa ayaa sheegaysa in shirkan laga yaabo maalinta Axad uu si rasmi ah kaga furmo magaalada Muqdisho markaas oo madaxda maamul goboleedyadu ay iman doonaan maalinta Sabtida ah fowdan ugu soo haysa ilaa Jimcaha oo qorshuhu in Muqdisho ay soo gaaraan ila wareedyada qaar ayaa sheegay in ajendaha shirku yahay wax ka beddelka hannaanka doorashada aqalka hoose sida deegaan doorashooyinka in la soo koobo hal magaalo laga dhigo in la soo koobo ergooyinka iyo in sidoo kale awoodda xulista ergooyinka laga heshiiyo maadaama maamul goboleedyadu ay rabaan in awood weyn ay ku yeeshaan hannaanka loo soo xulayo ergooyinka taasoo keenaysa in shirkan oo isla dheeraado wixii soo kordhay shirka saaxiibyaha wararkeena dambayaad kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaban waxa uu wajahayaa qalalaasihii ugu weynaa maamulkiisa ilaa haddaba maamulka kaliya aan soo bandhigin shaxda 8 xubnood ee aqalka sare ku matali lahaa Hirshabeelle maadaama maamul goboleedyada badankood doorashooyinka ay ka dhacaan kuwa yarna ay harsan yihiin waxaase la soo sheegay madaxweynaha Hirshabeelle wali uu ku jahwareersan yahay qancinta beesha Hawaale iyo sidoo u tagi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Iran magaalada Beledweyne waxaa tagay dhammaan siyaasinta beesha Hawaale kuwaas oo u tagay qancinta ugaaska Hawaale General Xuud sidoo loo qancin lahaa oo madaxweyne Cali Guudlaaban u tagi lahaa magaalada Beledweyne halkaas uu rabay inuu kaga dhawaaqo liiska aqalka sare una qiimeeyo xubnaha beesha Hawaale ay ku yeelan doonaan aqalkaasi laakiin isqa qabsiga iyo khilaafka ayaa wali heerkii ugu sarreeyay gaarsiisan sida wararku ay sheegayaan dhinaca kale magaalada Johor waxa la soo wariyay naqdhaqaaqyo xoog leh ay ka bilaabeen ciidamo taageersan jurnaal waa senator Muuse Suud Yalxu kuwaas oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay soo gaareen magaalada ciidamadan ayaa ka baxay aagga Marina Beach iyo sidoo kale deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho kuwaas oo ugu dambeeyay gaaray magaalooyinka Johor oo hoostaga waa magaalada Johor caasimadda Hirshabeelle ciidamadan ayaa la sheegay in soo wanu ilaalin doona senator Muuse Suud Yalxu hadii la isku dayo in kursigiisa la boobana ay dagaal ku hurin doonaan magaalada sida ila wareedyo qaar ay noo sheegeen qof goob jooga oo ku sugan magaalada Johor oo xogta nala wadaaga waxa uu sheegay in magaalada ay soo gaareen cabdibiliyaal ama gaadiid dagaal oo maleeshiyad hubeysan kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidamo taabacsan Muuse Suud Yalxu oo halkaas u soo gaareen ujeedka ugu weyn halkaas u soo gaareen ayaana lagu qeexay inay tahay inay ilaaliyaan senator Muuse Suud Yalxu oo maalmaha soo socda ku soo wajahan magaalada Johor iyo haddii la isku dayo in la baabo kursigiisa maalmihii dambe waxaa soo baxay in senator Muuse Suud Yalxu uu dagaal xoogan u kala kulmay Villa Somalia oo Villa Somalia ay rabtay in kursigiisa lagu beddelo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah shaqsi si weyn Villa Somalia garab madaxweyne Farmaajo uu rabo in booska Muuse Suud lagu beddelo taasoo keentay xiisad weyn laakiin Muuse Suud oo haysta awood weyn oo dhanka ciidan iyo taageero beesha oo isagoo kasoo jeeda Daa'uud Abgal ayaa la soo wariyay inay keeni karto in mar kale uu ku soo noqdo kursigiisa waxaase loo digay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe inuu san qaadan go'aanada Villa Somalia kaga soo baxaya ee ku saabsan in shakhsiyaadka Villa Somalia ay rabto in lagu soo saaro aqalka sare lagana reebo kuwa la diidan yahay senator Muuse Suud Yalxu ayaa u muuqday nin taageero weyn ka haysto beesha Abgaal uu isagu ka soo jeedo wagaag saaxiibyaal habe wanaagsan warbixinadan ayaan ku soo koobi doonaa warkeena caawa saaxiibyaal wanaagsan